degdega gurmadka Jubaland u xilsaartay abaaraha iyo dowlad goboleedka ayaa waxa ay soo bandhigeen warbixintii ugu horeysay ee deegaanada dowlad goboleedka si gaar ahaan gobolada Jubooyinka iyo Gedo kulankani magaalada Kismaayo oo ay ku yeesheen gudiga ayaa waxa ay ugu gol lahaayeen sidii lagu hortagi lahaa xaaladaha ka taagan gobolada Jubada dhexe iyo Gedo kulanka kadib waxa warbaahinta ugu warbixiyay gudoomiyaha gurmadka abaaraha Jubaland Maxamed Warsame Darwiish yaalahaanta iyo raashin lahaanta iyo abaarta dad iyo dunyaba waxa ay u baahnaayeen ay laayeen sidaa darteed waxaan la wadaagayaa maanta saxaafadda gudiga wuxuu tan iyo shalay ka shaqeynayay daraasaad la xiriira dhibaatada iyo meelaha ay u badantahay istameedka dadka maanta aada dhibaatadu u samaysay ee ka kooban saddexdaa gobol dadkaas inuu gaarayo ilaa hal milyan ee bar dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo dunya ahaanba inay si toosa abaartu ay u saameysay waxaan falaqayn kaed bacdi gudigu go-aan ku gaaray qodobada soo socda waxaan ugu baaqayaa dhammaan dowladda federaalka dowladda Jubaland hay-adaha gargaarka ee gaar ahaan arrimaha humanitarianka ka shaqeeya ganacsatada dadka ilaahay wax siiyey abiilkaas gudigu wuxuu u jeedinayaa intaas in ay ummadda wixii loo kari karo in si degdega loola soo gaaro maanta xaaladda ay ku jiraan waa ceelna uma qodna ciidanna uma maqna meelaha siday u kala daran yihiin haddaan ka soo qaado gobolka Gedo abaartu waxay aada u samaysay degmada Garbahare degmada Baardheere iyo degmada Ceelwa marka degmo la leeyahay marka deegaanku waa ballaaran yahay intaasoo tuulo konton tuulo toddobaatan tuulo lixdan tuulo ay ka kooban yihiin bilxaqiiqa waxaa ka jira abaar abaarna waa tii ilaahay laga beri jiray colayo abaar baa laga ducaysan jiray labadaba waa haya degmooyinka gobolka ugu daran ee Jubada dhexe ee deegaanada degmooyinkaasi hoos yimaadaan degmooyinku waxa weeye Salagle iyo Bo'aale halkaasoo ay runtii iyagana warihii qalaleen gudigu wuxuu kale xaqiijiyay degmooyinka gobolka Jubada hoose inay dhibaatada iyadana abaartu samaysay sida deegaanada hoos yimaada degmooyinka Afmadow iyo Badhaadhe iyo Kismaayo Jubaland ayaa ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ee xilligani ka taagan tahay abaaraha ay dad fara badanna ku barakaceen waxaa dadaalo xooggan lagu bixinayaa sidii ay ugu bixi lahaayeen xaaladaha dhibaataysan ee wajahayaan Zakariya Cusmaan Cabdi Hadiyat Al-Fashaq City Jawhar